Audio Jungle. Audio Jungle. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام waxaad ku soo dhawaataan channelkeena Somali Share Education Network. fadlan haddaad tahay qof nagu cusub waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartid sidoo kale kambalelka aad furatid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaan soo dhigayno. Videogan maanta waxaan ku qaadanaynaa qaabka WhatsApp-ka qoraalkiisa u qurxin lahayn ama aan u naqshaday lahayn. طبعا mostly markaan rabnay inaan qof aan la sheekaysano aan qoraal aan u qorno يعني automatic waan iska qornaa balse waxaad samayn kartaa qoraalkaas inaad wax ka bedeshid. For example haddii aad ka dhigi lahayd bold ama haddii aad ka dhigi lahayd italic, ugu horeyn saan u ogaano inuu isbedel dhacayo in kale waxaan sameynaynaa waxaan qoraynaa assalaamu calaykum markaan dhahno hadda qoraalkan waxba ma nashqadeysana waxba kama bedelna marka waxaan rabnaa inaan ogaa karno ama aan arki karno faraq u dhexeeyo. soo hadeertaan waxaan leeyahay isla assalaamu calaykum tii aan rabaa inaan qoro laakiin nashqadaysan. ugu horeyn waxaan rabaa inaan qoraalka hadeertaan aan ka dhigo bold. soo si aan bold ugu dhigo calaamadan xidiqda ayaan laba mar ku riixaa si ahayn hal mar xataa aan iska riixno kadibna waxaan imaanaynaa dhanka typingka qoraalka assalaamu calaykum aan qoro kadibna hadeertaan waxaan ku laabtay meesha calaamadan oo xidigta ah laga soo saarayay kadibna xidigtaas ayaan ku xiray mar alla markii aan xidigta aan riixay xidigtii koowaad iyo tii ugu dambeysay way dhintay taasoo micnaheeda ay tahay in oo formatkii hadda boldiga noo active garaysan yahay sanda haddaan dhahana qoraalka waxaad arkaysaa inuu bold yahay. xataa waxaad kala saari kartaa faraqa ugu dhexeeyo midaan boldiga ah waxaad u moodaa waxyar inay ka yar weyn tahay midka caadiga ah. sidoo kale hadeertaan waxaan sameynaynaa in qoraalkani inaan italic aan ka dhigno. italic markaan ka dhigayno calaamadaas xariiqmantaas ayaan kala gareynaynaa kadibna assalaamu calaykum kaliya aan iska qorno kadib waxaan imaanaa isla meeshii kadibna waxaan leeyahay xariiqmada ii xir saana qoraalkeena wuxuu noo noqday italic. italic saad arkaysid xoogaa yar qoraalka wuxuu u eg yahay in oo janjeero ama waxyar oo jiifo. midda ugu koreyso waa midda originalka ah oo defaultiga ah qof walba soo qoro laakiin labada kaleed waa nashqadeynay. sidoo kale waxaan sameynaynaa nashqad saddexaad oo ah ayadana waxay tahay in qoraalkaaga aad ka dhigtid mid calaamad dhex mareyso. ayadana waxaad ku soo saari kartaa hadda keyboard markaan sidaan aan nahay meeshii waxaan tagaynaa oo in xidigta aan ka soo bixinay hadeetaan haddii halkaan fiirisid kuma jirto midka aan rabo inaan isticmaalo meesha numberka 1 iyo 2 oo xariiqmadaas u dhexeysa ayaa hal mar kala gelinaysaa. mar alla markaad kala gelinaysid waxaa kuu soo baxay nashqado kale fara badan marka waxaan rabaa inaan ka doorto midaan maska camal ah kadibna keyboardkii aan usoo laabto kadibna assalaamu calaykum aan dhaho kadibna meeshan aan ku laabto kadibna waxaan aadaa isheeg meeshan number 1 iyo 2 ay ku qoran tahay kadibna saas ayaan ku soo xirnay. mar alla markuu ku soo xirnay calaamada xariiqmada qoraalka dhexda way ka fuushaa send ayaan leenahay. sidaan waxaan kusoo sameynay saddex nashqado. soo nashqadeena afraad waxay noqon doontaa waxaa la yiraahdo bullet list. bullet list waa qoraal waxaad rabtaa inaad qoraal aad qortid qoraalkaas oo ka kooban yahay dhowr qodobo marka si qodobadaas lagu kala aqoonsado waxaad u sameynaysaa waxa la yiraahdo bullet list. soo si aan u sameyno waxaan imaanaynaa in meeshan textiga kadibna halkan ayaan imaanaynaa waxaan leenahay calaamada xidig kadib taa markaan sameyno waxaan leeyahay assalaamu calaykum markaan dhaho hadeertaan calaamada enter ama oo hoosaan u aado markaan riixo automatically bulletkii wuu ila soo socdaa. saad arkaysid assalaamu calaykum haddaan qoro mar labaad haddaan qoro mar kale haddaan sii qorno bulletka igama tagi doono kadibna markaan qodobadii dhameeyo sidaas waxaan leenahay send. soo hadeertaan intaan aan iskaga akeeno soo si aan send intaan dhin ka hor waxaan kaloo rabaa inaan nashqad kale aan idinla wadaago oo bulletkan hadeertaan waa calaamad in dhibca oo siiyey. sidoo kale haddii xariiqanka aan isticmaalo
kadibna space aan dhaho kadibna assalaamu calaykum aan dhaho isla bulletkii ayuu ii sheegaa. Bulletka waxaa waaye marka dhibcooyinka doodkaas aad arkaysid. So haddeertaan almost waan badiyaan filaa marka labada qaab aan kusoo saar karo waxay tahay xariiqmada dhexda ah iyo in midka xidiqda ah inaan kow aan qoro kadibna qoraalkayga aan qoro isla markaasna in hoos aan qoraalka aan ugu sii dego anigoo bahashaan la yiraahdo enterka oo geeskan ka muuqato aan riixino. So haddeertaan send aan dhaho saad arkaysid qofku wuxuu arki doonaa qoraalkaasoo dhibco saaran misana dhibcooyinkaas hagaagsan yihiin. waxaan loogu talagalay markaad rabtid qof inaad wax u sharxaysid oo aad leedahay ugu horreyn meeshaas tag, marka meeshaas tagtid kadibna halkaan tag, wuxuu halkaan ka fahmi doonaa inuu qodobyo aad u fara badan aad ka hadlaysid. sidaas awgeedna wuxuu kugu fududaanayso inaad si faahfaahin cad u siisid. haddeertaan kaas wuxuu ahaa bullet list qaabka loo soo geliyo. haddaba in numbered list sidaan u soo gelinaa waa isla nidaamkaas kaliya waxaan sameynaynaa qoraalka intaan qoran ka hor number 1 ayaan leeyahay kadibna dhibic ayaan leeyahay kadibna space ayaan leeyahay. automatically waxaad aragtay inuu qoraalkeena in dhanka gees uu ku dhignaa oo xeer ka soo sigtay. haddeertaan haddaa space aan dhaho oo ka laabanaa haddaan soo noqdana uu la soo laabtay qoraalka. almuhim assalaamu calaykum haddaan dhaho qaybta hoos haddaan dhaho isha qoraalka ayaan rabaa inaan sii raaciyo hoos isii tag automatically number 2 asigaa isii diyaari doono. haddeertaan enter ayaan leeyahay number 2 ayuu isii diyaariyey. enter haddaan hoos usii dhahno number 3 ayuu isii diyaariyey. so sidaasna waxaan awood u yeelanay in aan samey karno qoraalladeena mawduucyadeena yacni aan kala saari karno. waxbaa sheegay so hadalkaas wuu dhammaaday. so meesha kale muhiimadda hadalka ka bilaabanayo qofka inuu la socdo haddaad rabtid yani sidaan aad ugu kala sooci kartaa. so waxay kaa caawinaysaa inaad warbixin dheer qortid kuwaasoo adi qodobyo aad u kala socon kartid. in send haddaan dhahnan qofkii wuxuu arkaa inuu qoraalladaas ay hagaagsan yihiin. haddaba sidaas waxaan ku qaadanay 5 nashqado aan qoraalkan u nashqaday karno. midda lixaad waxaan ka dhiganaynaa wax la yiraahdo quotes. quoteska waxa waaye calaamadan aad riixaysaa kadibna space ayaan leenahay. space markaan dhahno assalaamu calaykum ayaan leenahay. assalaamu calaykum markaan dhahno isla markii qoraalkii wuu isbedelay xariiqmanna oo taaganna way soo baxday. send markaan dhahno waxaad arkaysaa qoraalka aan u dirnay in uu ka wada duwan yahay qoraalladii hore. waxaad moodaa inuu khafiif yahay yani quoteska sidiisa waxaa loogu talagalay in oo qofka break ahaan oo yani qoraalka in lagu kala jibiyo. haddaba qoraalka kala ahaan khafiif uu ka dhigay sidoo kale wuxuu kusoo kordhiyey calaamad ama falaar oo taagan. sidaasna waxaan ku sameynay midkii lixaad. so midka toddobaad waxaan ka dhigaynaa line code wax la yiraahdo. line codekaasi aad ugu soo darsatid waxaad lagaa rabaa in aad tagtid meeshii aan ka soo gelinaynay in calaamooyinka. so hal mar ayaan riixay calaamadda aan u baahnay halkaan ma taalo. mar labaad ayaan ku celinayaa midaan waaye markaas hataas aan soo qoro waan soo laabanaa kadibna assalaamu calaykum ayaan leeyahay. isla meeshii ayaan ku laabanaa. isla meeshii markaan ku laabto weli waxaan leeyahay qoraalka isii bedel calaamadeeda ma arko. kadibna calaamad markay soo baxdo waxaad arkaysaa line codekii inuu noo active gareysmay. send markaan dhahnan waxaad arkaysaa qoraalkaaga oo line ku dhex jiro. sidoo kale nashqada ugu dambeyso aan rabo inaan idinla wadaago ayadana waxay tahay waxaa la yiraahdaa monospace. so si aan ugu soo darsano in meeshan ayaan imaanaynaa isla calaamadii hadda ayaan waxaan leenahay 3 jeer kadibna qoraal caadi aan iska qorno in assalaamu calaykum aan weyneeyo kadibna halkaas aan sii riixo kadibna 3 jeer markaan riixo monospace iyo inline code inay isku mid camal aysan yihiin balse ay ku kala duwan yihiin. mid qoraalka wuxuu kuu gelinaa yani line yani wuxuu ku dhex qoraa kaanu meel kalar kale kan kalena
bilaa kalar camal uu yahay. Intaan ayaa rabay inaan la wadaaga maanta. Videogeena halkan ayuu ka eg yahay. Intaan muuqaalka xiga aan ku kulmeynana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.